assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhanbaalka wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya fil Soomaaliya oo markan wajahaysa go'doon siyaasadeed oo cusub Xasan Sheekh oo ay ku gacan sayreen afar dowlad goboleed iyo kacdoonka siyaasadeed ee la abaabulayo madaxweyne Saciid Dani oo loogaadeen guud ahaanba uu lumiyay xiriirkii kala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta maxaa meesha ka saaray xiriirkii Puntland ee Abu Dubai waxaa loog yahay saraakiishu markan inay qaadaan oo kaliya go'aanada ayaga dalkooda uu ka soo go'ah ee Puntland la tixgelin faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa madaxweyne farmaajo waxa uu ku wajahanyahay magaalada Addis Ababa xilli uu meel xun marayo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya dalka Itoobiya madaxdhexaadin ayuu tagayaa musadana gaar ah ayuu kula kulmi doonaa Abi Axmed hoggaamiyaasha saddex dowlad goboleed oo xilalka laga qaaday ka hor inta aanay meel marin muddo kordhinta ay u sameynayaan baarlamaanadooda waxaan idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaadka markan hoggaanka u haya iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee la qaaday ee laga yaabo dalka inay khatar geliyaan waxaa ka jireen Maxamed Xuseen Roble ugu dambeyntii loo magacaabay xil sare oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabanayo faahfaahin ayaa halkan ku daawan doonta shirka Pan Africa baarlamaanti maxaa looga hadlayaa Soomaaliya se maxaa ka quseeya Sheekh Cabdi Madobe safarkiisa labaad ayuu dalka kaga ambaxay iyadoo magaalada Baydhabo loo diiday inta daawadteen waqtiga wararkeena daawada ku soo dhow wararkaasi wararka dhameystiran subscribe na saar channel-ka dhamaalka wararka sidoo kale follow gree oo share gree isla page kale dhamaalka wararka ana ku bilownay go'doon cusub ayaa soo ifbaxay kaas oo muuqda in markan oo si daran u saameynaya siyaasadda hoggaamineed ee filaa Soomaaliya afar dowlad goboleed ayaana midigtiisa ka baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwaas oo saacadii la soo dhaafay lagu guul dareystay kulamadii lala lahaa isla markaana ay ku gacan sayreen in ay aqbalaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Xasan waxa uu doonayay in la qabto shirka golaha wadatashiga qaran oo ka qabsamay magaalada Garoow ee caasimadda Puntland balse arrintaasi waxay guul dareysatay kadib markii Axmed Madobe oo maalmihii la soo dhaafay ugu dhawaaba uu garabkiisa ka baxay kuna gacan sayray sheegana inuu dalka dibadiisa xaalad caafimaad muddooyinka la soo dhaafay ugu maqnaa isla markaana ayna suurtagal ahayn in Jubaland ay ka qayb gasho sidoo kale hoggaamiyasha dowlad goboleedyada ee saddexda ee hore ugu dhisnaa siyaasadda farmaajo ayaa iyaguna sheegay in ay wajahayaan xasarad gobolkooda oo ay hoggaanka u hayaan siyaasiyiin fil Soomaaliya saaxiib la taasoo aan u suurtagelinaynin in ay tagaan shir ay iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada waxay intaasi raaciyeen in shirku uu mudan yahay inuu ka qabsamo Muqdisho tani waa cadaadis siyaasadeed iyo sidoo kale lama filaan ay la daristay markan isla markaana la kulmayso fila Soomaaliya kaas oo saameyn ku yeelanaya ballanqaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa waxaa soo ifbaxaya markan Saciid Cabdullaahi Dani inuu lumiyay kalsoonida Puntland ay la lahayd Abu Dubai iyadoo saraakiisha Imaaraadka ay qaataan go'aanayskooda oo ka gedisan kuwa ay dadku aaminsan yihiin in wadatashi Puntland lagu qaado xukuumadda Abu Dubai ayaa waxa ay guud ahaanba hoos u dhigtay isla markaana ay yareysay maqaamkii iyo ahmiyadii ay u lahaayeen madaxda maamul goboleedka Puntland waxaana la xaqiijiyay in Imaaraadka saraakiishiisu tallaabooyinka ay qaadayaan aynan xilligan kala tashanaynin xukuumadda Puntland gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani kadib markii mas-uuliyiinta Puntland qaarkood ay ku gacan sayreen dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka ee ka socda aagga gobolka bari isla markaana lagu qanci waayay sida ay u maamulayaan dekedda magaalada Boosaas iyo sidoo kale sida ay u liideen isla markaana aynan u horumarin ilaha dhaqaale ee Puntland iyo inaan ka dhabaynin qorshihii heshiiska lagu ahaa ee horumarinta ciidanka qalabka sida Puntland ayaa waxa mas-uuliyiinta Puntland qaarkood ay guud ahaanba ku wargeliyeen Imaaraadka inaanan mudnayn xilligan inay ka sii shaqeeyaan gudaha Puntland gaar ahaan goobaha muhiimka ah taasoo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo dhankiisa isagu ku wargeliyay in xiriirka labada dhinac uu yahay lama taabtaan waxaana taasi ay abuurtay in madaxda Puntland iyo sidoo kale Imaaraadkaba guud ahaanba madow uu soo kala dhex galo mas-uuliyiinta Puntland ay u arkaan waa mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadkuna ay u arkaan in xiriirka Puntland iyo isku duubni la'aantu ka jirta madaxda dhexdooda ay tahay mid aan ogolaanaynin in lala xisaabtamo hay'adahooda iyo madaxdooda
مسؤولين كترسان حفيز كمدحوينها قدوميها بارلمانكا يسيدو كلمدحوينها كحوغانكا ايا حقي جي اني مارات كقودة حامبا ونان توابرين لمباركي عيدم لدونا ييه ان اي توابرسيان سنده لصودا في تاسو موجونا يسا ان حرير كبنتلان ان اهميات قارسي نن مدحوينها حسن شي محمود ايا دين عيسى دونا ييه ان دولد دي ماراتكا وكور ريحوينها ماشا كسارتو حرير كقاركا اي لالاذها بنتلان سي لما دي تولدود اي قوضة شقيان فلنتي هشيسكي لغو قاري دوان مقلادة بالدبائي waxaan farmaajay yufdu hoggaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa xilli oo si xumaanaya xiriirka ka dhaxay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Farmaajo ayaa socdaalkiisa waxa uu ku soo aaday saacado yar un kadib markii qoomiyadda Oromadu ay soo bandhigeen sida ay uga go'an tahay in ay sii wadaan taageerada madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidii uu ugu soo laaban lahaa hoggaanka dalka iyagoo sheegay in cadaawad badan markan ay u hayaan madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa la filayaa in uu ka dhabeeyo ballanqaadkii horey uu sameeyey ee ahaa inuu ka mid noqonayo odayaasha nabad raadinta ee dalalka gobolka Geeska Afrika, isla markaana uu ku biirayo madaxweynayaal hore oo xilal ka soo qabtay dalalka Bariga Afrika iyo Galbeedka Afrika, kuwaas oo xilligan ka shaqeeya isku soo dhaweynta dowladaha gobolka. waxaana la kulmayaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo la filayo inay ka wada hadlaan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka labada dowladood iyo sidii looga dhabayn lahaa iskaashi heer gobol oo sii socda isla markaana ay ku mideysan yihiin inta badan dowladaha Bariga Afrika. Farmaajo ayaa la filayaa sidoo kale inuu kulan la qaato mas-uuliyiin kale oo ku sugan magaalada Addis Ababa isla markaana ay ka wada hadlayaan iskaashiga Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya dib u soo celintiisa. macadeyn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aqbali doonto in dhexdhexaadin ergay ah uu noqdo madaxweynaha hore ee Soomaaliya isla markaana labada dowladood uu dhexdhexaadin ka sameeyo dhexdooda. balse xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ayaa sii liicaya iyadoo weliba Itoobiya laga doonayo inay dib u celiso cutubyo ciidan ah oo aan si sharci ah ku soo gelin dalka. hoggaamiyaasha saddex dowlad goboleed oo ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa markan waxaa socday abaabul xilalka looga xayuubinayo ka hor inta aynan hirgelinin muddo kordhinta ay sameynayaan baarlamaanadooda magaalada Muqdisho, Garbahare iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Beledweyne ayay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadu. markan waxaana la doonayaa in laga hortago tallaabooyinka isku day ee ay bilaabeen lafta gareen Axmed Madobe iyo sidoo kale qorqor oo loo hanjabay guddoomiyaha baarlamaanka laguna wargeliyey in uunan qaadi karin tallaabada hirgelinta isbeddelka lagu sameynayo dastuurka maamulkaasi. waxaana qorshahan hoggaaminaya xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, siyaasiyiin horey dalka xilal kaga soo qabtay. waxaana la filayaa in arrintan hoggaanka uu qabto wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, kaas oo horeyba khilaaf siyaasadeed uu kagala dhexeeyey qoorqoor, sidoo kalena dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena ay ka mid ahaayeen dadkii uu mucaaradayey xilligii la doortay. si walbaba ha ahaatee qorshahan ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid bilowgiisu magaalada Muqdisho ka hirgelaya. marka laga soo tago laba maamul goboleed, suurtagal ma ahan in Jubbaland ay ka hirgesho arrintaasi maadaama Kismaayo ay Axmed Madobe go'doonsan tahay. ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa loo magacaabaya xil sare iyada oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii la soo dhaafay ay u wakiilatay dhowr kulan oo ka qabsoomay meelo ka tirsan dalalka caalamka ee Soomaaliya xiriirka la leh. xoglahelay ayaa xaqiijinaysa in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya loo magacaabayo ergaga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsanaan doona dalalka carabta iyo sidoo kale Turkiga, isla markaana noqon doona safiirka jasiiradda carbeed ee Soomaaliya ama ergaga jasiiradda carbeed u qaabilsanaan doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka shaqeyn doona danaha carabta iyo Soomaaliya isqaabilsiintooda. madaxweyne Xasan ayaa waxa uu xilkan u doonayaa in uu ku beddelo ergagii hore ee kaga shaqeynayey Soomaaliya badda cas Geeska Afrika iyo sidoo kale dalalka carabta, waahaa Yuusuf Garaad Cumar, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud. waa Xasan Sheekh Maxamuud ka hor xilkaani hayay, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu xil saartay Geeska Afrika iyo badda cas dalalka haysta.
inkastoo roob la xaqiijiyay inuu aqbalay arrintan waxaase la aaminsan yahay inuu yahay shaqsi horey bay xiriir ula lahaa inta badan dalalka carabta islamarkaana ka dhex muuqday kulamo uu la yeeshay hogaamiyaal kala duwan oo ka tirsan carabta waxaana maalmihi lasoo dhaafay kulamo ka waday magaalada ankara ee dalka turkiga iyo sidoo kale isla magaalada istanbul ugu dambeyntiina shirka ban africa ee dalalka africa baarlamaankooda ayaa ka furmaya magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika halkaasoo uu kaga qayb galayo waa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo safarkiisii labaad maanta kaga amabaxay dalka tan iyo markii la doortay qorshaha ka qaybgalka kulanka ban africa baarlamenti ayaa la filayaa inuu noqdo mid looga hadlo arrimo muhiim u ah guud ahaan gudoomiyaasha baarlamaanada dalalka africa ee ku kulmaya magaalada ka tirsan dalka koonfur afrika iyadoo weliba lagu soo bandhigayo caqabadaha sharci iyo kuwa bulsho ee haysta baarlamaanada dalalka africa gudoomiye sheekh aadan madoobe ayaa horey ugu guuldareystay in uu socdaal ku tago deegaankii laga soo doortay ee koonfur galbeed gaar ahaan magaalada baydhabo maalmo badan oo ku mashquulsanaa sidii arrinta uu xal ugu heli lahaa ayuu ku qasbanaaday ugu dambeyntii inuu ka qayb galo shirka uu ku casuuman yahay ee baarlamaanada ee ka furmay magaalada johannesburg gudana daawad intaas waxaa ku dhan warkii oo kaga imaanaya dhambaalka wararkee nabadgelyo.